السلام عليكم magacaygu waa Saciid waxaan sheekada weydiinayaa maxay diintu islaamku ka qabtaa heesaha sida aad ka u fiday dadkii qaadayna dambi miya u socda inta la dhageysanayo jazaakumullahu khair alxamdulillah heesuhu horta waa qaybun kamida hadalka qayb kamida way carabigana waa waxaan shicirka la yiraahday qayb kamida yihiin nabigana waxaa xadiid xasana kaga soo arooray cabdullahi bnu camr alcaas inuu ahaa anfilaya radia allahu canhuma waardaahuma inuu yidhi ashicru kalaamun faxasanuhu ka xasani lkalaami waqabiixuhu ka qabiixi lkalaami gabaygu waa un hadalka qayb ka mid yahay suugaantu kiisa xunna ka xun buu lamid yahay kiisa fiicanna ka fiican buu lamid yahay saas darteed heestu midhaha marka la eegana nuxur fiican way yeelan kartaa mid xunna way yeelan kartaa waxa la falgalay oo muusig iyo wax lamid ahna uu xaraantinimayn karaa qaabka loo yiri iyadana taxriimkeeda wuu sababi karaa haddii haddaba heestu qanooc iyo qaybihii xaraamtaha ay tahay dee dembi weeye nabiga anana xadiid bazaar iyo kayrkii wariyay anas ibni malik radia allahu canhu waardaahu iyo kayrkii laga wariyay wuxuu ku leeyahay sawtaani faajiraani axmaqaani malcuunaani laba sawt oo lacnadii ku dhacday oo laba dembiilo oo laba doqona mismaarun cinda nicmatin warannatun cinda musiiba mismaar iyo hoos iyo muusig la qaraaco maalin la faraxsan yahay oo la damaashaadayo iyo oohin hogayo ba-ayay la yidhaahdo maalin imtixaan iyo musiiba ama geeri iyo dhib yaallo labadaba ilaahay lacnadiisaa ku dhacda buu yidhi culimo badanna waxay ku fasireen qowluhu tacaala wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi rag saxaabada ibn mascuudi ay ka mid yihiin heesahay ku fasireen saas darteed culimmadu kutub badan baa laga qoraye waa dembi qofkii qaaday ee tixdan tiriyey ee duubay codka ama videoga duubay dee inta bahalkaasi socda dembi baa ku socda hadduunan towbad keenin hadduunan towbad keenin dembi baa ku socda waa isagii dembigiisi oo soo noqnoqonaya marna waa mubaasharatan isagii marna waa aathaar aathaartiisi waaye wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum waay raadkiina waa la qori ay ka tagtay haddiise uu towbad keena intuu ka hortegi karana ka hortagoo dadaalo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusaha weeye fi asaxi lqowleyn oo jamaahiiru ahli lcilmi ay qabaan wabilahi towfiiq